gurigu sidiisaba waa qadiya arrimaha aadka u xasaasiga ah waqtiga kana. Dhisidda gurigu wax fudud maaha, ilaalintiisuna wax fudud maaha, laakiin haddii lagu guulaysto waxay astaan u tahay horumarka bini aadamka. Maanta dunidu waxay ku xisaabtantaa waxay yidhaahdaan alxadaara aw ataqadum ama horumar ama insaaniyad ama dadnimo. waxyaabaha ugu waaweyn ay ku salaysan tahay jiritaanka ay bulsho ama ummadi jirtaana waxaa ka mid a guryaha. Ummadda guryuhu ka baaba-aan ama guriga marka la waayo ama marka ay tiro batato, dhacdooyinka dhibta ku haya guryuhu waa astaamaha lagu garta bay yidhaahdaan burburka ummadaha. Yani xadaarad ummadeed hadday kor u socoto, astaamaha ama calaamaadka lagu garto inay burburayso ama si dumayso waxaa ka mid a bay yidhaahdaan family relationiska, xidhiidhka bini aadamku uu leeyahay, gaar ahaan xidhiidhka gurigu uu leeyahay iyo dhismaha guriga. Waa laga yaabaa waddannadan aynu joogna ama yurub ama north america, waqti inuu jiray ay aada durbaan u tumi jireen odhanaya guriga uu qiimo badan oo wax saasiya maaha, gabadhu xorriyad bay u baahantahay, gabadhu dabadda inay wareegtay u baahantahay, waxyaabo badan, ilaa xad feminist group iyo waxyaabahan oo dhan ay soo baxeen oo dhammaantood aada moodo waxyaabaha daciifinaya inay yihiin guriga. insaanku haddii aanu ku dhaqmaynin waxyiga xagga alle kasoo degay subxaana wa tacaala, waxa uu sameeya waa tajaarib. Yani markaad waxyi ilaahay uu ku hagayo waa gaar, oo ilaah caliimun khabiira, oo noloshu waxay ku suuban tahay iyo waxay ku xuntay garanaya ayaa ku hagaya, kaasi waa meel. Laakiin basharku marka aanay diin haysan ee caqligooda caadiga ay isticmaalayaan waxyaabay tajribeeyaan. Marka hore waxbaa la qurux bata falaasafadoodiiyo aqoonyahanadoodiiyo waxba isu geeyaan, waxbaa la qurux bata iyadoo aragti bini aadam laga intilaaqaya ama laga bilaabaya wax, wixii la qurux batay baa tajribo la geliya noloshaa lagu tabaqaa. Kadib baa waxay sameeyaan taqwiim, wixii kasoo baxay in la qiimeeyo oo la eego siduu noqday. Aragtida ah in guriga la fudaydiyo, in ninkiiyo gabadhuba shaqo tagaan, inaan guriga ahamiyad badan la siinin, in maadadiiyo dhaqaaluhu ay yihiin the only thing ee bini aadamka lagu qiimeeyo, gabadha waxaa loo qiray loo xaqiraya inay dhaqaale la-aan tahay, gabadhu hadday sharciga wax ka barato, dhaqaala wax ka barato, halkan gasho baarlamaanka tagto, ka noqoto inay xuquuqdeeda dhacsan karto. Ile ma jiro qofka muslimka markaynu inagu leenahay gabadha iyo ninkaba ilaahay baa xuquuq siiyey, ilaahaan idinkala eexanayn baa xuquuq siiyey. Laakiin markuu sharcigu mid bini aadam iyo kolbaka gacanta ku hayuun ba dee xaqa ayaa quraya ama kiisa soconaya. Dumarku way dulmanaayeen, xaqiiqo jirta weeyaan, waayo sharci ilaahana laguma dhaqaynin, ragguna wuu ka bursaday, waanu iska cadaadiyey, iyana way loolameen si ay raggan isaga riixaan oo ay meesha xuquuqdoodii u dhacsadaan. Taasaa keentay inay baarlamaan timaado, halkan timaado, oo si ay xaqeeda u dhacsan karto. Calaa kulli xaal way tajribeeyeen wixii ay wadeen, laakiin hadda waxa uu cad inuu fashliyey, waxa uu cad inay ku hungoobeen waxay moodayeen in lagu horumarayo. waxaa cad cilmiyan in hadduu gurigu dumo inay la mid tahay ummaddu inay duntay. waxaa caddaaday ilmihii in la kontrooli kari waayey. waxaa caddaaday jiil cusub inuu soo baxay oo koox cusub ama fac cusub oo aan ahayn wixii la rajaynayey. mahmaa cilmi iyo kombyuutar iyo kan iyo waxa kan la sameeyey, dad haddana aan ahayn noocii la rajaynayey baa soo baxay. waxaa caddaaday kaws bay ku tilmaamayaan ama enerki, in noloshiiba la maamuli kari waayo guryuhu say u dumeen daraaddeed. walidaalik bay imika aqoonyahankoodii iyo kuwoodii siyaasadda hayeyba waxay isku dayayaan in guri dib loo abuuro, in family relationskii dib loo sameeyo. matalan waddan ka mid aan idiin sheegaya waddannada yurub, projectska uu hadda wado si guri loo hagaajiyo, matalan norway oo waddankan ka imiya, yurubta kalena ama waa la noocma oo ku daba jirtaa, waxay arkeen guri la-aantani burburka ay dadka ku hayso iyo noloshu inaanay soconaynin. dabeetana waxay ka fakareen si faamiligu uu qiimo u yeesho inay dadka ku hogaamiyaan waxa qudhay uu dadkana yaqaano. dadkana ilaahana ma rumaysna, waxna ma rumaysna. waxa qudhay uu rumaysan yahay waa maxay? Waa lacag, dhaqaale. dabeetana baabkii dhaqaalahay ka mareen. waxaa la yidhaahdaa reerku markay isguursadaan, ilmo kastoo ay dhalaan waxay leeyihiin lacag $4,000 ka badan. ilmuhu markuu gabadhu uur yeelato ee ay soo dhadhowdahay, ee waqtiga uu mushu kusoo dhadhowdahay, bisha sagaalaad meelaha markay marayso, ayaa waxaa loo keenayaa $4,000 oo aan
tagas iyo waxba toona laga qaadin oo aan ku jirin incomekan cashuurta laga qaadiyo waxaasi oo dhan, waxaasoo dhan ka sarreeyo sidiisa kaashu ah. Waxaa la rabaa inay dadku wax dhalaan, waxaa la dhiirigeliyay gabadhu inay wax dhasho si ay tani u suurto gasho in hadday shaqaale ahayd shaqada fasaxay ka heli karto hal sano aanay shaqo tegin, oo weliba laga yaabo mushaharkeeda 80% in ku dhadhow inay qaadatana. Gurigeeda iska fadhiyaysaa, ilmaheeda ilaashanaysaa, dabeetana waxay helaysaa maxay 80% mushaharkii ay qaadan jirtay in ku dhadhow. Waxaa la rabaa inay gabadhani wax dhasho oo reer samayso. Markaasa ay weliba yidhaahdeen maya way fududday arrinta taniye, aan sii dhiirigelino oo maxaa la samaynayaa. Gabadhu markay umusho ninkana fasax lacag leh la siiyaysan, ninkuna wuxuu leeyahay 4 toddobaad oo fasaxa mushahara oo fasax uu qaadanayo oo weliba mushaharkiina uu qaadanayo liajili inuu wax dhalay, waxbaad dhashay adiguna eh lacagta tan qaado. Waxaan maxaa loo samaynayaaba umalaynaysaa, iyadoo taqaanay ninka reer yurubka ayaa lacagtu halkay ka taaganta, dhaqaale iyo samayntii iyo abuurkii iyo wax kani halkuu ka taagan yahay. Maxaa loo samaynayaa? Waxaa loo samaynayaa in lasoo celiyo family valueski, waxaa loo samaynayaa in lasoo celiyo guri, waxaa loo samaynayaa in la rabo ummaddu inay noqoto aabbe iyo hooye iyo ilmo ay dhaleen oo guri ay samaysmaan, oo saasi si loo helo ayaa lacag lagu wadaa. Sababtuna waxay tahay waa tajaaribtay dareemeen, wixii way wadeen wadeenoo natiijadeedii bay gaadheen, natiijadeedii guri la-aantu bay gaadheen. Norway waxaa taqaana inay ka mid tahay wadannada waxaan la sheego matalan ilaa ra-iisul wasaarahooda uu gabadh noqday, iminka 18 wasiir bay leeyihin, 9 iyo 9 weeyaan, raguna waa 9, dumarkuna waa 9 wasiir. Yurubta kale inaan waxa iska jirin baa laga yaabaa, yacni waa meelaha dumarku hadheeyeen bay ka mid tahay maamulka markay noqoto. Laakiin haddana waxaa la arkay waxaan la waday oo dhammi inaanay xoog u shaqaynaynin ama noloshii dadku inay khatar ku jirto. Walidaalik baa waxay soo rogeen sharciyo faamiliyada ku saabsan iyo sharciyo diimaha ku saabsan. Diintuna waa qasab, iminka Norway in iskuullada lagu dhigo klaaska 1 ilaa klaaska 9aad, qof kasta oo waddanka degan in diin loo dhigaa waa qasab. Ay waxay ogaadeen qofku diin la'aan inaan waxba ahayn,